fiidiyowgan wuxuu ka mid yahay fiidiyowal badan oo sameynaynay oo uga hadlayno ciidaha kala duwan ee Soomaaliya. Fiidiyowgan marka waxaan kusoo qaadanaynaa ciidda la yiraahdo Renaissance, qeexitaan yar ayaan ku sameynaynaa, meesha laga helo, sida loo maamulo, qaabka ay ku samaysanto, iyo siyaabaha looga faa'iideysan karo. Salaam alaikum, kusoo dhawaada video kale idiin diyaarisay Farm Soomaaliya oo ugu talagalnay inay ka faa'iideysaan dadka Soomaaliyeed. Magacayga waa Cali Baashi. Fadlan haddii aad ku cusubtahay kanaalkan, subscribe dheh, beelkana taabo si video kasta soo dhigna aysan ku dhaafin, lana wadaag oo u gudbi walaalaha kale Soomaaliyeed oo garabaarsantiin. Arise Soils waa ciidaha sandy soilka ah ama bacaadka loo yaqaano Soomaalidu yaqaaniin, oo weliba aan lahayn dhagax hadday leeyihiinna uu ka yar yahay 135 halka mitir oo koowaad oo ciiddaasna waa inay ahaataa bacaadka si Arise Soil u noqoto. Markii la taabto, gacantaadu way dareemaysaa waaweynankeeda oo ciidda yaryar oo la yiraahdo silt ama kaleyga aad ayay ugu yarta. Ciidda markii la qodo sida sawirka ka aragtid profile la sheego, ma lahan ciiddan oo hal nuuc ayay u egtahay kor ilaa hoos, qaybta u koraysa oo wax yar laga yaabo inay ka midab duwanaato muugii. Laakiin ciiddani midabyadeedu waa kala duwanaan karaan, caddaan, guduud iyo kalra kale waa noqon karaan. Markii caddaan ay tahay, marka micnaheedu waxa weeye ironka ayaa ku yar, markii guduud zaa'id ay tahayna maadada ironka ayaa ku badan. Marka ciiddan sidee ku samaysantaa? Ciiddan waxay ka samaysantaa dhagaxyada sida midka la yiraahdo sandstone oo meeshii ay joogto ayay ka samaysantaa. Marmararka qaarna waxaa keena biyo iyo dabayl sida bacaadka saxaraha. Marka sida aan sheegnay, dabayl ayaa keeni karta oo dhul fog geyn karta ama dhul dhowba geyn karta oo dhulkii fiicnaa ka dhigaysa bacaad markii ay dabayshu ay keento. Saxaraha intay ka duusho ayay waxay gaaraysaa ilaa Senegal ay dabayshu geynaysaa. Wadamo badan way isku dayeen inay joojiyaan faafitaanka ciiddan maxaa yeelay magaalooyin iyo beerooyin badan ayay halaynaysaa markii u tagto. Sawirka kaaga muuqda meesha waa Tunisia oo timir ku abuuray bacaadkii dhexdiisa si u celiyaan inuu bacaadkani faafo. Bacaad celintii shalaambood dad badan way yaqaaniin oo way xasuustaan ayaan filayaa. Wadamada aadka isugu dayay inay la dagaalamaan oo bacaad celinta ay si fiican u sameeyaan waxaa ka mid a China oo meelo badan oo ahaan jiray saxaro ka dhigay ama meelay geeda ka baxaan ama beero ka samaystay, iyagoo geliyey lacag badan iyo waqti badan. Marka xaggee laga helaa ciiddan? Ciiddan waxay ka mid tahay ciidaha ugu badan ee adduunyada. Afrika waxay ka tahay 122 ciidaha Afrika oo dhan waa ciiddan. Sida aad maabka ka aragtid, Soomaaliya ciiddan waxay ku badan tahay dhanka xeebta ayay ku socotaa. Kismaayo shidid ayay kasoo bilaabataa, inkastoo isa Kismaayo aysan ahayn ciiddan, haddana Jamaame iyo Kabsuuma dhulka xeebta ka xiga ilaa Braawe, ilaa Marka, ilaa Muqdisho, ilaa dhulka Muqdisho u dhow oo dhan ayay ku soconaysaa ilaa ay gaarayso ciidda la yiraahdo Fort Soulka oo madow oo midabka baabalka uu ku tusayo ay gaarayso, saas u soconaysaa. Xeebta ayay ku soconaysaa ilaa ay gaarayso Xarar Dheere, markaas ayay waxay u leexanaysaa dhinacaas iyo Buule Barde iyo Ceelbuur dhexdooda ay ku soconaysaa ilaa ay gelayso xuduudda Itoobiya iyo gobolka Soomaalida Itoobiya qayb yaroo ka mid a. Haddana way sii dhaafaysaa oo sii soconaysaa ilaa xeebta dhulka xeebta ah oo Puntland ayay ka tirsan ayay sii gaaraysaa. Soomaaliland waxaa laga helaa gobolka Awdal dhankiisa xeebta iyo xoogaa gudahaba, marka dhul badan oo Soomaaliya ayay ciiddaana haysataa. Marka ciiddaan haya wax faa'iidaa ma leedahay oo dadkuba ka faa'iideysan karaan. Ciiddan sideeda caadiga waxaa lagu tiriyaa inay tahay marginal soil ama ciidaha liita inay ka mid tahay ayaa lagu tiriyaa. Marka waxaan soo gudbinaynaa waxa la yiraahdo SWOT analysis oo laga fiiriyo 4 shay. Waxaa laga fiirinayaa strength, sida ay u fiican tahay, weaknesses iyo waxyaabaha ay ku liidato, iyo opportunity-ga iyo chance-yada looga faa'iideysan karo ciiddan, iyo threats, waxyaabaha khatarta u keeni kara. Marka analysis-kaas, qiyaastaas aan ku sameynaynaa, waxaan fiirinaynaa ciiddan, waxaan ku soo gudbinaynaa waxyaabaha ay ku fiican tahay, waxyaabaha ay ku xun tahay, sida looga faa'iideysan karo, iyo waxyaabaha khatarka u keeni kara si aad uga faa'iideysato oo aragtid waxa ay tahay ciiddan. Inagoo soo koobayna, ciiddan sandy soilka waa sahal in laga shaqeeyo oo beeraley adduunka ayaa raadiya oo jecel inay ciidda ku shaqeystaan. Waxyaabaha ay ku jecel yihiin waxaa ka mid ah in cagaftii ay sahal tahay inay ku gasho ciiddan, iyadoo xataa roob da'ay ay ka shaqeyn karaan, halka laga yaabo ciidda kale haddii roob u yimaado in xataa xilligaas wixii abuuri lahaayeen ay dhaafaan sababtoo ah cagaftii ma geli karto beertii. Marka waxaa laga jecel yahay weliba adduunka meelaha biyaha fiican leh, waa laga jecel yahay sababtoo ah biyo kama walwalayaan, nafaqadana si tartiib ah oo habaysan ayay u maamulaan. Organic matter-na waa lagu darayaa ciiddii, markii organic matter ay isku hesho iyo nafaqadii
waqti dheer kadib ciid fiican ayay kusoo baxaysaa oo biyihii ayse dhex fariisanayn. Marka haddaan fiirino halkaana waxyaabaha ku liidato, beeraleyda qaar haba jeclaadaan, laakiin ciiddan waa liidataa, waxyaabo badan ayay ku liidataa. Horta marmarka qaar ciriiri ayay ku noqotaa inay xididadii maraan oo ay dhib ku noqoto, biyaha si dhaqso ah ayay kusii daayaan. Video haddaa fiiriso waa ujeedaa saddexda ciid oo meesha la isku soo barbar dhigay, oo mid sandy soil ah iyo mid loam ah ama silty ah iyo mid clay loam ah. Saddexdaas markii la isbar dhigay waa ujeedaa ciidda sandy soilka inay si dhaqso ah biyihii ay hoos u dhaafayaan, halka kuwa kale ay si tartiiba ay hoos ugu soconayaan. Marka taas waxay keenaysaa in biyihii ay si dhaqso ay ku dhaafaan ciiddii, oo meel biyuhu ku yaryihiin haddii aad joogtid oo ciiddaan ay u badan tahay, in aad ku qasban tahay mar kasta inaad geedkii waraabis, sababtoo ah biyihii hore ayay u dhaafayaan ciiddii. Marka si uusan dalaggii uusan wiltin wax layiraahdo u samayn, uusan u qalalin oo caleemihiisa kusoo kogmin, waxaa ku qasban tahay oo uusan dhaawac u gaarin inaad biyo ku shubto mar kasta. Sidoo kale ciiddan asal ahaanba uma lahan nafaqo fiican oo dhagax ay ka samaysan tahay, darteed nafaqo fiican ma lahan iyo nafaqo ceshi midna labadaba. Marka labadaas ciladood boo isku darsatay, nafaqadii aad ku shubtana biyahaas ayaa si dhaqso ah ku qaadaya oo hoos gaarsiinaya. Marka markii la maamulayo ciiddan, waxaa la sameeyaa nafaqadii ayaa loo kala qaybiyaa oo xilliyo kala duwan ayaa la siiyaa, oo meeshii aad hal mar ku shubi lahayd saddex jeer ayaa u kala qaybinaysaa intii geedka korayay. Laakiin ciiddan haddii maadada dabiiciga lagu shubo ama ay leedahay nafaqada, way ceshan kartaa, oo chaanaska ugu fiican waa kaas. Marka chaansida looga faa'iideysan karo waxaa ka mid ah, inkastoo ay nafaqo fiican lahayn, nafaqadii inaysan ceshan karin, biyihii inaysan ceshan karin, maadada dabiiciga haddii si fiican loogu shubo waxaa kor u qaadmaya nafaqadeeda, nafaqa ceshigeeda iyo beega ceshigeeda, saddexdaasba kor ayay u kacayaan. Sida lagu shubo saxarada xoolaha, waxaa loo yaqaanaa compost in lagu shubo haddii la heli karo. Intaas oo dhan faa'iido weyn ayay kusoo kordhinayaan ciiddan, oo jaan sida looga faa'iideysan karo ayay ka mid tahay. Marka ciiddan dhir fara badan ayaa lagu abuuri karaa oo ku bixi kara, laakiin adigana waxaa muhiim ah inaad samaysid oo lagaa rabaa inaad biyana u heli karto, nafaqana aad sii karto. Haddii aad biyo iyo nafaqo u heli karto, dalagyo fara badan ayaa lagu abuuri karaa oo qudaar weliba ah. Sababta aan qudaarta ku leeyahayna waxa weeye, maadaama ay biyo badan iyo nafaqo badan ay rabto, haddii aad ku abuurto sida galleyo kale camal oo laga yaabo inaad qiimo fiican ku helin oo magaalooyin ka fog, inaysan lacagti kaaga soo noqon. Tusaale ahaan, waddamo badan oo isku cimilo nahay oo ka tirsan gobolka liidada Saaxiil ee ka sokeeya North Africa, ka sokeeya Waqooyi Africa, ka sokeeya, waxay ku abuuraan qudaaro fara badan iyagoo isticmaalaya weliba geedkan la yirahdo acacia tree, dhexdiis ayagoo ku abuuraya qudaartii. Waxaa u malaynaya geedkan waxaa loo yaqaanaa cadaad. Marka geedahaas ay abuurayaan, markay geedahaas abuuraan qudaartii ayay ku dhex abuurayaan. Taas marka waxay u sahlaysaa in dabayshiina aysan qallajin ciiddii, maadaama ay geeda ku dhex baxayaan. Waxay kaloona keenaysaa in dabayshii yaraysana way keenaysaa. Marka geedkaas markay abuuraan, ayay waxay sameynayaan dhinacyada, ayay waxay uga abuurayaan qudaartii, sida basal oo kale, basasha oo ku fiican u dulqaada karta oonka, hadhowna ay sahlan tahay in ciiddii si sahla looga soo bixiyo. Geedaha kale abuuraan waxaa ka mid ah lows, oo isaguna ay sahlan tahay inuu ciiddan ku baxo, hadhowna markii lasoo bixinayo ay sahal tahay in laga soo dhex bixiyo. Sidoo kale mid aan isla naqaano haddaan Soomaali nahay, waxaa ka mid ah in xoolaha loo isticmaali karo oo si fiican looga faa'iideysan karo haddii loo daayo geedaha dabiiciga ah, in ciiddan looga faa'iideysan karo. Marka ciiddan maxaa khatar u keeni kara? Marka sida aan hore u sheegnaba, ciiddan khatarta ugu weyn u imaan kartaa waxa weeye, in markii geedaha dabiiciga laga jaro oo ciidda ay banaanaato, in dabayshu ay qaadi karto oo ay dhul kale ay ku daadi karto ciiddii, oo halkaana ay ciiddii ka khasaartay, meeshii ay tagtana ay khasaare iyo dhib kale u keentay. Marka haddii meeshan geedihii laga jaro iyo ciiddan, waa in loo sameeyaa waxa la yiraahdo windbreak, oo ah in geedo lagu wareejiyo, sida geedka cadaadka oo kale oo la qabsan kara oonkaas, in lagu wareejiyo. Taas markaas waxay sahlaysaa in dalagyadaadii ka dhex baxay dhexdana inay dhibaato aysan soo gaarin. Weliba windbreaks, geedaha la yiraahdo oo beerta lagu wareejiyo, xataa haddii ciidaha kale yihiin, aad ayaa loo isticmaalaa, muhiim ayay u tahay. Sida aad ka aragtid sawirada beeraha adduunka, inta badan waa lagu wareejiyaa geedahaas. Gabagabadii waa aragtay ciiddan waxyaabo badan ayay ku liidataa, khatarna ku noqon kara, laakiin haddii ay hesho maamul fiican, sida in nafaqo fiican la siiyo, biyo fiican la siiyo, maadada dabiiciga ah loo badiyo, geedaha oonka u dulqaadan kara lagu abuuro, si fiican ayaa looga faa'iideysan karaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysateen videogan. Inshaallah intaan video kale dambe ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.